kusoo dhawaada warka duurnimada aan sida media fadlan hadana ugu cusubtaa subscribe sarko meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo sabdi aqooda baxsaas yaa inoo soo socda fadlan la joog xog xasaasi yaa midowga musharaxiinta mucaaradka oo kulan degdeg ah ay ku yeeshay muqdisho isla markaasina ka arinsanaya xaaladda dalka oo iminka maraya iyo waxyaabaha ka dhacaya magaalada muqdisho gaar ahaan waxyaabaha ay ku dhaqmayaan madaxweyne farmaajo kulan jilbaha la isla galay ayaa iminka ka socda magaalada muqdisho golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya 2022-ka ahna mucaarad ayaa kulan ay maanta ku yeesheen muqdisho ugu hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabadii dad bannaanbaxayaal ahaa nin ku hubaysan bastoolad oo u shaqaynaya nisa halkaasi shalay ku rasaaseeyey isla markaasina fadeexad weyn ku soo baxday dowladda federaalka soomaaliya guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta shariif shiikh axmed oo ka hadlay kulankaasi maanta ayaa sheegay in ay aad ugu xun yihiin si adagna u cambaaraynayaan falkii shalay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay kula kaceen gabdho soomaaliyeed oo aragtidooda si nabdoon u dhigayay isla markaasina nin dhar caadi watay oo nisa ka tirsanaa halkaasi rasaas weeyey gabdhihiina xabsiga loo taxaabay si kastaba ha ahaatee xalayna wixii ka dhacay la ogaa isla markaasina gabdhihii xoog lagu soo furtay waxa uu sheegay in falkaasi uu ka mid yahay caburinta isa soo taraysa oo ay dowladdu federaalka ku hayso shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ee bannaanbaxa ku muujinayay aragtidooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasina madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa aan marnaba loo dulqaadan karin guddoomiyaha golaha ayaa ciidamada dowladda ugu baaqay in ay sharciga ilaaliyaan oo aan si qaldan loogu adeegsan dhibaataynta shacabka soomaaliyeed ay mas-uuliyadda amnigooda qaadeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa bannaanbaxyo kooban waxa ay siyaabo kala duwan uga dhaceen meelo ka mid ahay muqdisho waxaana intooda badan rasaas ku kala eriyey ciidamada dowladda soomaaliya isla markaasinaba diyaar u ah haddii dad isku soo bannaanbaxaan inay rasaas ku weeyaan si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta ayaa horey u sheegay inay bannaanbaxyo waaweyn ka soo qaybgali doonaan isla markaasina ayaga hogaamin doonaan bannaanbaxa markaasna la arki doonaa cidda xabadda soo riddo musharaxiinta oo markaasina ilaalin doonaan ciidamo aad u fara badan hase ahaatee taas weli si weyn uma iclaamin laakiin waa ay sheegeen si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayay ka arinsanayaan midowga musharaxiinta mucaaradka oo ah siyaasiyiin aad u culus aadna ugu dhow inay dalka badbaadiyaan dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin kale oo gaaray garowe iyo ujeeddada safarkiisa wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdixaanshi cabdulaahi ayaa gaaray magaalada garowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland guddoomiyaha cabdixaanshi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada garowe iyadoo ay la socdeen siyaasiyiin uu ku jiro musharax madaxweyne daahir maxamuud geele xubnahani waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta kale ee tagay magaalada garowe waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee machadka hertig oo 28-ka bishaani ka dhici doona magaalada garowe shirkani waxaa looga hadlayaa xasilinta dalka amni ahaan dhammaystirka dastuurka qabashada doorasho qof iyo cod ahay yegleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya waxaana ka qaybgalaya sidoo kale qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada musharaxiinta mucaaradka iyo xubno kale oo culus ammaanka magaalada garowe aad ayaa loo adkeeyey waxaana la filayaa inuu qabsoomo shirka ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada saamilayda siyaasadda soomaaliya iyo xubno kale oo waaweyn dhinaca kale kooxo hubaysan oo dilka geysta magaalada muqdisho isla markaasina nabadoon caan ahay ku dilay halkaasi allah u naxariistee waxaa maanta gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya lagu dilay marxuum cabdi siyaad geedi oo ka mid ahay nabadoonnada caanka ah ee gudaha magaalada muqdisho isla markaasina rag hubaysan oo heebtooda la garanaynin ayaa dilay nabadoonka nabadoonka ayaa xilliga la dilayay ku sugnaa suuqa ariga ee degmada dayneyla sida ay warbaahinta u sheegeen ilo deegaanka ahi oo lagu kalsoon yahay marxuum cabdi siyaad geedi ayaa ka mid ahaa ergadii soo xushay baarlamaankii tobanaad ee haatan wakhtigiisu sii dhammaaday wararka ayaa sheegaya in nabadoonka ay toogasho ku dileen rag ku hubaysan bistoolada kuwaasi oo falka kadib goobta isaga baxsaday sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda soomaaliya balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ahi oo laga bixiyey dilkaasi kooxda al-shabaab ayaa had iyo jeer beegsata odayaasha dhaqanka ee wax ka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya iyada oo horay loo dilay ergey aad u fara badan oo ka qayb galay soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka soomaaliya xog xasaasiya maxaa ka soo baxay xalay in dhacda qaabkii oo ula wareegay saldhigga waaberi isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya sidee u suuro gashay nin shaqhsiya ciidan wato inuu gebi ahaanba saldhig booliis oo u dhow filla soomaaliya inuu kala baxo dadkii halkaasi ugu xirnaay saddex gabdhood oo adeer u ahaa jeneraal in dhacda isla markaasina ku kala xirnaa saddex saldhig booliis oo muqdisho ahi ayaa loo fasaxay oo xabsiga laga sii daayay jeneraal indhacadde ayaa saldhigga booliiska degmada waaberi markii gabadhiisa loo sii daayay kadib ku wareejiyey gacanta dowladda
ee booliska halkaasii joogay shacabka degmada iyo dadweynaha adeegsanayay wadada Makka al-Mukarrama waxaa la yaab ku noqotay sida shaqsi ula wareego saldhig boolis oo dawladda ay leedahay isla markaasina aan filo Soomaaliya waxba u jirin sawirro xalay saq dhexe ilaa saakay muujinayay gawaaridii dagaalka in dhacday oo ka laabanaya goobta saldhigga ku yaalla hase ahaatee mar uu xalay wareysi dhiibay general indhacadde ayaa waxa uu sheegay aniga ma weerarin halkaasi laakiin si nabdoon ayaan kaga soo watay gabdhahayga ayuu yiri si kastaba ha ahaatee ciidamo hubaysan iyo gaadiid dagaal markii uu saldhigga ku tagay ciidamadii booliiska halkaasi joogay aad ayaa u argagaxayn isla markaasina dadka intooda badan soo tabinaya wararka waxa ay sheegayeen inuu halkaasi saldhigga la wareegay si kastaba ha ahaatee taas caddayn waxay u tahay generaalkani inuu difaaci kara keligiis musharaxiinta mucaaradka horena ugu dhawaaqay inuu musharaxiinta mucaaradka u difaacaya hal nin oo keliya ayaa xalay saddex saldhig kala baxay gabdhihii shalay laga xiray isla markaasina gawarna haddii saraakiil sarsare oo ciidamada ka amar qaata musharaxiinta ay gudaha magaalada muqdisho soo galaan maxaa dhici kara si kastaba ha ahaatee xalay madaxweyne farmaajo hurdala'aan ayaa ku dhacday fadlan nala joog dhinaca kale wasiirka amniga jubbaland oo madaxweyne farmaajo ugu baaqay inuu iscasilo wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan nuur janan oo boqolaal askari kula hadlayay duleedka degmada beled xaawo ayaa ugu baaqay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo taliyaha nisa in ay faragelinta ka daayaan gobolka gedo waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda soomaaliya degmooyinka gobolka gedo ay diyaarado ku geysay ciidamo ay sheegtay in ay yihiin kuwo la dagaalamaya kenya laakiin ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu caburiyo shacabka gobolka gedo wasiir janan ayaa sheegay in wixii dhibaato ahay oo ka dhaca ciidankaasi ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan madaxweyne farmaajo oo sheegay in meeshii uu deegaan ahaa uu ka soo jeeday uu ciidamo ku qabsanayo ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu iscasilo oo uu qaato talooyinka ugu imaanaya bulshada soomaaliyeed si uusan dalka u burburin waxa uu yidhi farmaajo ilma adeer baan nahay waxaan kula talinayaa inuu iscasilo oo dalka dhaafo qaatana talada musharaxiinta in dalka laga qabtana kaalin ayaa ka qaadanaynaa aniga iyo ciidankayga ayuu yidhi wasiir janan ee madaxweyne farmaajo fadlan iscasil dhinaca kale wararka ka cusub khilaafka dalka Soomaali iyo Kenya dowladda Jabuuti oo loo xil saaray inay hakiso sii xumaashaha khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaali iyo Kenya ayaa wafdi xaqiiqo raadin ahay u dirtay xadka labada dal ee magaalooyinka beled xaawo iyo Mandheera talaabadaasi waxay ku timid shirkii madaxda urur goboleedka igad ee maalintii isniinta ahayd lagu soo gabagabeeyay magaalada Jabuuti taasoo ay isku arkeen madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaaji dhigkiisa kenya uhuru kenyatta xukuumadda federaalka soomaaliya oo qiratay in cadaadis lagu saaray in ay akhbasho dib u dejinta xiisadda ayaa sheegtay in ay dalbatay in guddi xaqiiqo raadin ahay loo diro xadka kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in ciidamo ka amar qaata maamulka jubbaland laga soo abaabulayo gudaha kenya ayna ku sugan yihiin xadka mandheera ee dhinaca kenya wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti maxamuud cali yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in wafdi ka socday jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan loo diray xadka kala qaybiya beled xaawo iyo mandheera si ay xaaladda ugu soo kuurgalaan kooxdaasi ayaa laga dhowrayaa inay xog kula noqoto jabuuti iyadoo halkaasi laga sii ambaqaadi doono dadaalka iyo tallaabada xigta